Alaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay baaq ka direen wada xumo ka jirta wadada isku xidha Boorama iyo xeebaha gobolkani Awdal, taasoo ay saameyn ballaaran ku yeelatay duufaantii sagar ee dhawaan ku dhufatay xeebaha gobolkani Awdal. Dhinaca kale, salaadiinta waa hadalkooda sii wata ayaa waxay ka mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadka degdega sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Dadweynihii ay ku dhacday musiibadii dabaylaha iyo duufaanadu ee ilaa imigana ku hawlan gurmadka, cid kastoo tahay xukuumadda, hay-adaha madax bannaan iyo dadweynaha shacabkaba, waan u mahadnaqanaa in xukuumadda Soomaaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaaro. Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay, waxa la wixiyay hadday laagta iyo hadday buurta ay isku wada duntay. Mar alla meel la maraa laayahay, meel la maro ayaa laayahay, waxaana wadooyinkaa furi kara. Cagafyadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi kara. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin in loo keeno cagafyoogii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa. Way fiicnayd oo gurmad waa la sameeyey, waa la isku dayay in mataqaana dhiig joojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan wadooyin la helin oona isgaarsiin jirin, waxla wax ummadda loo qaban karaya ma jirto. Wajidadkii uu saddex jid ah usa la sheegay, kaabaki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa qulujeed iyo boon ka dhaadhacayo, ama xariidba ka wareegaya wadooyinka caynkaas weeye. Wadooyinkii sidii bay u xidhan yihiin runtii. Intii cirka ka tagtay ma helikobtarsa ku tagtay ma inta kale laan guruusolo ayay ku tagaysay, dhowr laan guruusol baa la isku dariyo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen, boqolkiiba konton way ka yarba ayaa la gaadhsiiyey, inta kale waa la gaadhsiin kari waaye. Oonina xasuusinaynaa oona codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo saddexdaa wada in loo furo magaalada dhukiibamagarasamaa ka dhacday masiibada qaran ka dhacday. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn looga dheerinayaa xaaladda wada xumo ee ka jirta xeebaha gobolkani Awdal, taasoo safarkii lagu tegi jiray 7 saac hadda uu noqday mid lagu tagayo 7 maalmood. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga BC24 TV, magaalada Boorama.